سيدي تركي أبري لو كوي لواطن من جو الناس اللي قبلوا يسكرون كبيرة راح يعني عدى من هذا المشروع ساقي أبار السلاو كيس واحد مو أي عيد قبلوا يسكا سعيد قبلوا يسكا سلكا قبلوا يسكرون كبيرة راح يعني عدى أي كان تقول صور دين عدد العقة أو دولار تاسو أي سيدي diyaarad ka mid ah diyaaradaha kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi lacagtaas oo la rabay in si fashaac darro ah dalka lagu soo geliyo kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya lacagtaas iyo eedaysanihii waday ay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen haddana waxaa socota baarista lacagtaas meesha ay ka timid sida ay ahayd iyo halkay u socotay iyo eedaysanihii iyadoo marka dambe aan bulshada soo bandhigi doono cadaaladana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambeysa saaxiib darro ah dalka rabta inay lacagta ku soo geliso waxaa xusid mudan oo mahadcelinaynaa ciidanka booliiska daroonka diyaaradaha ee aadan cadday oo ganka lanta canshuuraha ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlgallada kale dowladda ee ka shaqeeya daroonka diyaaradaha ee daroonka caalamiga ee aadan cadday iyo ciidanka booliiska soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda mudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aad u fara badan ah oo maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kaasoo fogaa afriika booliiska soomaaliya cornel sidiq aadan doonisha